ra-iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka soomaaliya mudane mahdi maxamed guuleeda qadar ayaa maanta hoosnina waxa uu dahfuray qorshaha gobolka banaadir ee xal u helidda barakacyaasha ra-iisul wasaare ku xigeenka ayaa munaasabadda lagu dahfuray qorshaha ka sheegay in abaaro daadad iyo sidoo kale isbedelada cimilada adduunka oo iskaashaday ay sababeen in dad badan ay barakacyaal noqdaan sidaa darteedna uu qorshahani uu gacan weyn ka geysan doono in xal waara loo helo barakacyaasha ku nool gobolka banaadir qorshaha maamulka gobolka banaadir ee xal u helidda barakacyaasha ayaa la jaanqaadaya qorshaha horumarinta qaranka ee 2024 waxa uuna guul ku tilmaamay ra-iisul wasaare ku xigeenka inay socdaan dadaallo mideysan oo shacabka dowladda iyo sidoo kale beesha caalamku ay ku doonayaan in xal waara loo helo barakacyaasha ku nool gobolka banaadir marka in maanta aan isugu nimaadno inaan daah furno qorshaha ama istaraatiijiyada lagu xakamaynayo ama lagu taageerayo dadka barakacyaasha waa guul weyn oo horumarka dowladnimada soomaaliya ee soo kabanaysa maalinba maalinta ka dambeysa iyadoo weliba muqdisho ay tahay hooyadii ummadda soomaaliyeed magaalada ay kusii badanayaan dadka 500 ilaa 1 milyan oo qof inta u dhexaysa lagu qiyaasayo dadka kusoo barakacay wadooyin bay u baahan yihiin waxbarashay u baahan yihiin meelihii kale soomaaliya dhammaan barakacyaasha yimaadeen marka inaynu dadaalkeenna ummada iyo shacabba iyo beesha caalamkaba isku darno waxay naga caawin karaan farsamo ahaan iyo aqoon ahaan waa horumar muhiima waxaas leeyahay qorshahan istaraatiijigani waxa uu la jaanqaadayaa qorshaha horumarinta qaranka ee aynu hadda ansixinay madaxweynuhu aakhirkii golaha wasiirada ansixiyey madaxweynuhu hadda furay waxaa la soo bandhigay duruufta barakacyaasha muqdisho iyo daafaheeda jooga ay qabaan waxaa kaloo la soo bandhigay sida maamulka gobolka banaadir uu ugu talagalay in loo maareeyo barakacyaashaas barakacyaashu si aan isku habaysnayn ayay magaalada kusoo galeen duruufo kala duwan oo abaaro iyo colaado iyo daadad iyo u badan darteed ayaa keenay qaar badan oo xoolo dhaqataa xoolahoodii iyo abaaruhu ay dileen qaar badan oo ka mid ah beerahoodii ayaa baaba'ay abaaro darteed qaaraa beerihii ka soo qaxay colaado darteed sidaa darteed in ayagii la isku habeeyo oo caafimaadkoodii laga warqabo oo hoygoodii laga warqabo oo noloshoodii laga warqabo dadaalkaas ayaa in mudaaba lagu jiray hadda ayaa gunaanadkii sidii yani dadaalkii la galay uga faa'iidaysan lahaayeen ayay ku saabsaneed maantay meel fiican ayaana meel laysaga dhigay عبد الله بلا قلب نوك تي في